gonkaatasi o ln wixiinala ku xukumay diyaar baanu u nahay wakhtigii aad hadda qabateen oo jananku sheegayy baanuku keenna anigooaka e ku hadla y mar labaad <laughs> iyo mar saddexaadba waxaanu idinka mahad celinn sidawanaagsannabadda xil sa saa wanadiu arab wandm aain waxanaga goaan kii tolka yor noo qaaday raggii markaa goobta joogy uurjiif habarti ku gawraan kaasaanu ku gawracana h xukuumaddana waxaan ku dhiikrinayaa barasaabku number ne ka yahay waa in la fuliyaa haddii beelaha yaga wax fulin weydo nabad baanu doonaynaa halkaa wax dambe ina inaan kaga dhintaan garan mayno odayaasheeni iyo awowayaasheenii baa ku wada noolaa laakiin hadda waxaa dhiman dadkii isdhalay ee dagaalamay ee isu sedida ahaa ee isu abtig ahaa shakigiibaa ku kala jira

dhwshaasi in lasoo gunaanado waa gudomiaha gobola iyo boliska waaa leehay waaali odaygii loan jiray sekh bashiir ee mjahidka ahaa ngiriska la dagaalami jiray ayaa i bilaalha ku ebiy quawdadadi intyedhay mars bilaalhiiba ebiwa bal h markaas ulku dhiftoyd wshaa loo raacinaya waxa weeye haddii go'aannadaasi ay dhexdiinna ka fuli waayeen guddiga nabadgelyadu way joogaan annagu maxkamad baannu nahay waa in awood lagu fuliya dee waxay halkani xafladdani daaran tahay is waraysi iyo go'aan kala qaadasho loogu tala galay guddiyada gaarkaa qaybahoodna hore laysu baray qaybaha cusubna la ysbari doono iyo hawshii shidan ee in badan dhamaystire iyo guaanadka gaamaewaxaan mar laba la ilaabi karin arinka nabadgelyada iyo gobolka nabadgelyadiisa gudoomiyaha gobolka taliyaha qaybta taliyayaasha ciidamada siga hagartala ee ay u labalaabeen dadaalkoodii mudadii arintaasi socotay de waxaa laydinka rabaa in runta laydin sheegaa u baahantihiin waba idi tari maayo haddaydaan eshi waa intii magaalada iyo degmada iyo gobolka wa laga weydiin jiray ta manaheed waaa weey hoolba ina wada aada tamanheedwaa wenabadgelyadaleh intii nabadgelyada hore gaanta gu soo haysa auga mahadnaqan inta kalena gamaaasabsano ayaan ka barynilago-aamaa laga soo saaray goaamada labada dhinacba way qaateen xukuumadda waxaa looga fadhiya inay go-aamadas dee iyagu ay ku dabagasho o ayfuliso gudiyada iyo reerahana hadalkoodii -oh bisayl badan baa -ah ka muuqda iyagana waxaa ku boorinayaa in ilaahay u fududeeyo hadda labada reerba si fiican iyaga oo runtii eegaya waxyaabo badan iyaga oo eegaya adylabakun nabadgelyada iyaga oo eegaya hadday sii socoto waxyaabaha iman kara runtii hadaladoodu aad iyo aad bay u hufnaayeen waanan uga mahad celinaynaa runtii muhiimadaatwaxaa la ysla qaatay muddadaas inay noqoto labayo labaatanka bisha lixaad haddii ilaahay idmo waxaan coddeer ku sheegayaa reer ceerigaabana u sheegaya gobolka sanaagna u sheegaya inay inala ogaadaan arintaa iyo muddadaa ciddii laanu ka weyno ee kaga weyno wixii la qaatay inaanu ku fulin doonno markaan leenahay waa ku fulinaynaa inamada qoryaha sita ee deegaanka buuralayda jooga doonan mayno laakiin waayeelkaasaanuu qabqabanayno sababtoo ah idinkay tahay inaad xaajadan ka odayeysaan hore uga diyaar garowdaan wakhti badan baa qaadateen labada dhinacba waxaan aada iyo aada adkaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay arintaa il iska saaraan bulsho weynta degmada caari gaabo madax dhaqameedkeeda nala joogana waxaanu marag uga dhigaynaa inay labadaa darafiyo annaga guddi nabadgelyo ahaan isku kaayo ogaadaan gudida fadhidaa waa guddidii nabadgelya xoojinta nabadgelyada beelihii sanaagoo dhan bay ka kooban tahay